السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلت وحن تقول سلام يا أمور مدني محمد كل سلام يا سلام الله يسكو سلامه يوم مدني محمد كل سلامته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن كدت وحن بوغادين يا عم بلي وتشيبين يا إن بذلك وين إيفيغا قرنك أنك وقيب وين أو صحافة دنيا جميل وين شدا ميزانية بأد وين بشدا waxa weeyaan waxa isku xira ee ummad kastana waa sawirka ama waa muraayada laga dhaxarko weeyaan marka TV-ga qaranka aad baan soo dhaweeyna aad baan ugu faraxsanahay boogaadin xoogna waan u jeedinayna baana arin annaku anu haraadnayn ama baahino haysi weeyaan oo waxa yaraysa in isku xirihi maddayadii iyo annakiiba isku kaafiraysa qurbi joogtii marka aad baan ugu faraxsanahay aad waan soo dhaweynaynaa adiga dadaalay ee fowji ahaana aad baan kugu bogaadinaynaa fiili hoona kula garab joognaa taa kadibna waxaan hambalyo ugu celinaynaa wasaaradda hirgelisay TV-ga Jabuuti ee dhaqdhaqaaqa aad samaysay kula garab galay iyokana aad baan hambalyo ugu celinaynaa marka waxa weeyaan sharaf noo soo biirtay oo baahidii aan qabnay inaan ka haraad baxayno yaan rajaynayna wallaahi aad bay loo qaban doonaa oo waxa weeyaan xafaddu iyo madrasada dhakhtarka iyo ka waxbara iyo fanaanku waa aqalka afartiisa koonood anusaan rajaynayo dee muuqaal ahaanta iyo maji ahaantayna ah waxa weeyaan saxaafaddu waa wax nolosha bulshada kobciya nolosha bulshadana ugaadin u sameeya markastana saxaafigu wuxuu ka hadlaa wixii jira iyo waxa iman doona sida fanaanka ama ninka gobayaagii uu ka hadlo wixii dhici doona iyo wixii iman doonaba oo dee la yidhaaho allabariga waxaabaa la hadlay oo hawshaasi waqtigaada may joogin waxaan bay fahadinayeen waa sidii oo kale iminkana dee waqtiga la gaaray ama sibanadan ku jirno ee 2020-aad dee horumar xoog weyn baa la gaaray markaa saxaafadda wax laga maarmaana bulshadan aan joognay qurba joogtana ugaadin xoog iyo u samaynaysaa qofku wixii uu dhaqdhaqaaq sameeyey laga dhaxarko waxqabadkiisii bulshadiisii Jabuuti la tuso ka Jabuutina waxay ogaanayaan inay dad maqan yihiin anan seexan oo dadaalkoogu ha yaraado ha badnaadee wax qaban karaya markaanu saban mabda ahaan aaminsanahay inay door weyn ka ciyaari doonto anan rajaynaynaa insha allahu tacaala فيروس على تفيق غرنك جبوت مياد لسه عطاء برنامج هذا نقول عصوب هذا اللي قصوا بيريا أد بنا لسه عطاء برنامج شو أد وحي شيء سلة ونن محل ده ها أنو الوزارة تفيق سي أنكو هم بليين إنه بيد الكوين اللي قارنا تسويسا يو صحافة جبوتي يكسن يسي قادي أد بنا نغفر أحسن هاي هم بليانا لان هاي إن برنامج هذا كبحنا barnaamijku ka sii fiican yahay uu kugu dhiirigelinayaa uu waddankii u tusayaa wixii jira iyo dhaqdhaqaaqa ka dhex socda oo aad qofka bini'aadamka xiise u gelinaysa oo sugaysid ninka barnaamijka dhalinyarta jeune talentda waa barnaamij aad aan xiiseynayni bilabila aan la soconi iminkana soo noqotiisa aan sugi kari laanahayba marka aad baan ugu faraxsanahay horumarka xoogga leh TV-ga qaranka Jabuuti uu gaaray waana ku hambalyeynaynaa aad baa umahadsanta ugu dambeyntii halkan ayaad ka salaami lahayd fursadan fursadan qaaligeen maanta aad siisay aad horta waxaan salaami lahaa adiga aan ku salaami lahaa marka dambena ummadda nabi maxamed baan salaami lahaa meel kasta aduunweynaha ka joogaan marka xigtana waxaan salaami lahaa dowladda iyaga iyo madaxweynaha iyaga aan cumar geelle iyo waxaan salaami lahaa xukuumaddayada aad u sharaf badan leh markaa waxaan leeyahay halkan horta salaamika ugu gudbinayaa marka dambe waxaan salaami lahaa faamiliga ballaaran ee ka dhashay halkii hooyaday ha noqoto shuruuc saaraxa iyo halkaa noqoto faamiliga wadagayga iyo xaggaa noqoto aniguba fiirus cali ahaana dadkayga u aada ballaaran yaan salaamayaa anugu soo kala qaadqaadayn intii magacayga iyo muuqayga garanaysan waan salaamayaa waxaana kaloon salaami lahaa maxaa la yidhaahaa wixii maad aragtay dhaqaaq samaynaya
wax qabanaya imigu ku jira in dad dulkoog la xasuustaan ay iyagu halkan jooga dadaal ka sameeyaan ay dulki sameeyaan aad baan salaami lahaa safaaradda iyada Belgika oo imika dhaqdhaqaaqyaduna xoog weyn la samaysay oo dee markii horeba wax albaabka u garaaca u baahnayd oo iyaduna albaabkii furtay oo wax qabadka iyaga qurba joogta aada ugu fiirsatana aad baan u hambalyaynaha waana salaamayaa aad iyo aad baa u mahadsan tahay fursadaad qaaligeena siisay taasina waxay ahayd Fiiruus Cali oo shaqo ku maqnayd oon telefoonkan ku wareysanay aad baa u mahadsan tahay Fiiruus Cali